Yeria Musharrah Usman Hassan Wahiliya Hassan Barise. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay mahad oo dhammayn isaga ayay u sugnaatay nabigeennisu banaana nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaato walaalayaal shirgudoonka labada aqal iyo xil dhibaanada labada aqal intaba waxaan idin leeyahay nabadgeli iyo naxariis iyo Ilaahay barakadiisiiba dushiina ha yeelo. Intaas kadib anigu inta badan dadku ay wada yaqaanaan intii aan aqooninna waxaan ahay Xasan Bariise, dadku se ii yaqaanaan Cismaan Xasan Wahliye, laakiin waa magacii caadiga ahaa. Laakiin midkan ku shaqaynaya ee midka qalinka la yidhaahdo ayaa Xasan Bariise ah, nin saxafiye wariye muddo dheer soo shaqeeyey ilaa iyo 30 sano ee lasoo dhaafay gudaha iyo dibaddaba shaqaynayay. Waxaad ogtihiin oo calaado dalka iyo ka soo jiray la soo qaybsaday xanuunkii dagaaladii sokeeyay ummadiisa. Xanuunkaasi weliba xogta aan u haya darteed si ka duwan sida dadka kale uu qabto ayuu ii qabanayay. Waxaan ku dadaalayay intaas in aan afkayga wax uga qabto, ku xaliyo mushkiladaha jira, ku xaqiijiyo xiriirinta dadweynaha iyo Soomaaliyeed iyo inta kale. Anigoo weliba aad u sii ogaa dadka dhibaatada ku haya dalka iyo dadkaba, kuwaas oo isugu jiray Soomaaliya ajnabida, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan muddo dheer kadib ka soo gudubnay wixii aan soo marnaba. Markaasi oo dhacaas yar waxaan ku soo gunaanadayaa, inkastoo aanay dadku jeclayn inaan anigu la sheego da'dayda, anigu waxaan u dabaaldegay 30 sano guuradii ka soo wareegtay. Maalintii aan dhashay ayaan dhaweyto un 31 sano ka hor. Markaa waxaan ku bilaabayaa halkani qorshaha siyaasadeed ee aan ku shaqaynayo. Sida qof walba laga bartayba, dadka oo dhamma waxay ka hadlayaan ammaanka. Ammaanka dadka qaarna way isaga daran tahayba, waxay isaga daran kelmadaha ammaan iyo nabad. Nabad haddaba waan haysanaa, waan fiicannahay ammaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa marka nabaddaasu ay damaanad qaad haysato oo aan degdeg loo burburin karin, markaasaa la yidhaahdaa amni baan haysanaa. Laakiin hadda dalkeenna sida uu ku sugan yahay waxaa la yidhaahdaa nabad baan haysanaa. Marka nabadu waa wax degdeg u buri kara. Waxaan ka hadlaynaa marka amniga. Amniga waxaan ognahay dhibaatooyinka naga haysta, waxaan ognahay inay dad gaarahi wadaan. Waxaan leenahay dadkani maxay amni darrada ku falaan, maxayse yihiin dadkani? Marka aan sheegno waxa ay yihiin, wax kale maahe, waa dad u abaabulan qaab ay ku sheeganayaan inay diin tahay. Laakiin annagu waan ka wada ognahay waxa ay tahay. Qaarkood waxaa laga maamulaa dibadda iyo ururo kale ayaga qaabkoodo kale leh, qaarkoodna dalka gudihiisa meelka kala duwanna dalka way ka kala joogaan. Haddaba si amni loo sameeyo waxaa waajib ah inaan qolyahaasi la tacaamulno. Haddii Ilaahay idmo, marka anigu qorshahayga marka aan ka hadlayno amniga, dadka amni darrada wadaa, waxaan ka soo geli doonaa dhowr wajhood. Wajiga koowaad, waxaan ognahay dadka amni darrada wadaa in ay dhaqaale ku shaqeeyaan, ay dhaqaale la'aan socon karaynin. Dhaqaaluhu waxaan ka eegaynaa xagguuga yimaadaan, waxaa dhici karta inuu dibadda uga yimaado, qaarna ay gudaha dalka ku urursadaan, ay dadka ka soo xoogaan, kolaysi sharci darra uga qaataan. Intaan ognahay, markaasi waxaanu kala dagaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
dhinaca dhaqaalaha gudaha iyo dibadaba. Waxaa wehelin doonaa inta dagaalkaasi socdo in haddii Ilaahay yidhaahdo aan haddana ka eegi doonno xagay ka helaan ciidanka ama dadka isticmaalaan ee amni darrada ka shaqaynaya. Dadkaasi waxaan ognahay inay yihiin dhallinyaro, dhallinyaro u badan weliba inay ka yimaadeen reero, u badan weli inay sii tabaryar yihiin, kuwaasoo ay qaarna dhaqaale ku soo jiitaan ay waxyar siiyaan, qaarna ay xoogba ku soo kaxaystaan. Markaa cudurkaasi waan ayaguna aan daawo u helnaa. Marka haddii Ilaahay eegmo, waxaanu ka shaqayn doonaa in aan dhallinyaradaasi wajahno. See baan u wajahaynaa? Waxbaan baraynaa? Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dugsiyo farsamo, dugsiyooyinka la dhihi jiray dugsiyada farsamada gacanta, in dhallinyarada aanu barno wax ay ku shaqaysan karaan muddo gaaban kadib, sida koronto yaqaan, makaaniko, korontada, makaanikada, faryaamada, alxanka, biraqorista iyo wixii la halmaala, in aynu gacanta wax ka barno. Taasi waxay sahlaysaa inaan qaar ka soo reebi karayno. Waxaa kale toon ku dari karnaa inaan haddana qaar kale aanu u abuuri doonno mashaariic, mashaariic ay shaqo ka helaan. Markaasi kuwii lagu soo jiidanayo in lacag yar la siiyo si ay muxuu ahaayey uga qayb qaataan nabadgeli darrada, ayaguna way ka soo harayaan. Marka haddaan shaqo abuurkaasi samayno oo aan waxbarashadaasi samayno oo aanu dhaqaalihii ka soo reebno oo waxa keliya noo haray markaasi ay noqoto haddii Ilaahay eedmo in aan samayno haddana tirakoob dadkeenna Soomaaliyeed, in aynu tirakoobno meel kastoo ay joogaanba. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay eedmo magaalada Muqdisho oo ah magaalada uguna dadka badan uguna hawsha badan. Waxaan samayn doonaa tirakoobkaasi, waad ogtihiin qofkii caawa looga tago muxuu ahaay meel ama guriba ka soo qaba haddii laguraa gurigan iyo maamul. Su-aasha ugu horreysa aad weydiinaysaa waxay noqonaysaa war gurigan imisaa ku nool si aan ugu sameeyo qoondo. Marka ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta joogta qoondo rasmi ma samayn karto dadka haddii aanan la aqoonin tiradooda, jinsigooda, jinsi waxaan ula jeedaa lab iyo dhadig, aqoontooda, da'dooda iyo wixii la mid ah. Dadka markaad waxaasi taqaana waxaad u samayn kartaa qoondo iyo maamul qorshe ayaad u samayn kartaa. Marka haddaad tiradooda hesho, waxyaabaha ay kaliyiin iyo meelaha kala joogaana aad hesho, markaasi waxaad u samayn kartaa nidaam iyo maamul iyo ku talagal ayaad u samayn kartaa. Marka dadka waa tiro koobaynaa. Tiro koobkaasi haddii Ilaahay idmo wuxuu naga saacidayaa dhowr dhinac. Dhinac ammaanku kaa saacidayaayo qof aan la aqoonin ma socon karto magaalada, saas darteed laguguma soo dhex dhuuman karo. Qof kasta waa la yaqaan iyadoo lala xiriirinayo weliba deegaanka uu degan yahay, guriga uu degan yahay. Waxaa kaleetu naga saacidi doonaa haddii Ilaahay ilaa marka ammaanka laga soo tago, wuxuu naga saacidi doonaa tirakoobkaasi in aynu dadka u samayn karno inay wax doortaan, ka soo bilowno waax, degmo ilaa iyo gobolka. Dadku in qof walba uu codkiisa la baxo si uu u doorto mas-uulkii hoggaamin lahaa berrito. Taasi waxay fududaynaysaa waxa ilaa iyo hadda lagu soo fashilmay ee ahayd in la gaaro qof iyo cod. Taasina wixii ka horreeyey xorriyadda kadib ilaa iyo intii u dhexeysay markii xukunka militariga ahaa uu dalka qabsaday, qof iyo cod waan lahaan jirnay iyadoo aynan welibana lahayn tirakoob rasmiya. Laakiin hadda waxaynu samayn doonaa tirakoob rasmiya annagoo adeegsan doono farsamada casriga ah ee aanan la kari karaynin in muxuu ahaay laf la been abuuro oo qofka laba jeer la tiriyo si aanu ku suurtagelaynin. Taas waxay intaasay naga saacidaysaa. Maadaama waqtigu yar yahay waxaan soo koobkoobayaa. Waxaan samaynayaa haddana dhinaca dhaqaalaha haddii Ilaahay yidhaah, hawl kastoo la qabanayo sida amnigaas, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, waxaa la doonayaa insha allahuna aan u samayn doonaa wax la yidhaahdo siyaasad ku wajahan nooc kasta. Waxbarashada siyaasaddeeda, caafimaadka siyaasadiisa, dhaqaalaha siyaasadiisa, mid kastaa siyaasad baan u samaynaynaa. Kadibna waxaan u samaynaynaa hab lagu hirgeliyo ama istaraatiji aanu isticmaalno hirgelinteeda ama maalmarinteeda. Haddii Ilaahay idmo, marka dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya
waxay ka mid tahay wadamadii aan ay ahayd in ay ayagu adduunka kala taa tabarteer ama saboolka ay gargaaraan ma ahayn marna in Soomaaliya ay gacan doogsato oo ay dad barido nasiib darro way dhacday hadda sahdi ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inay san dhici doonin marka anigu aan talada hayo waxa dhacay sahdi ilaahay idmo kaabayaasha dhaqaalaha dib baan u dhisi doonaa waa isla wada naqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha ama wadooyin ha noqdeen ama muxuu ahaa isgaarsiin ha noqoto ama muxuu ahaa hadii ilaahay ilaahda hab dhismeedka kaleeto gargaara sida warshadaha oo kaleeto gargaara sidii dhaqaalihii u soo kici lahaa beeraha oo kaleeto sidii loo samayn lahaa sidii loogu samayn lahaa beeraha maaha keliya roobka in lala sugeeyo beeraha meelaha biyaha lihi inaan u samaynaa hab waraabkii mise irrigation system in meeraha kaleeto oo aan lahayn wabiyadana aan u heli karno iyaga xataa waayo mar walba waxaa soo rogmada la yidhahdaa daadad iyo muxuu ahaay muxuu ahaay biyaha waa ka soo dhaca buuraha oo kale oo inta xoogna ku dhex mara magaalooyinkeenna oo haddana durbadiiba laga ooman yahay kuwaasoo kale waxaanu samayn karnaa biyo qabad biyaha roobka inaynu u qaban karno u dhaqaalayn karno u ilaalin karno si loogu isticmaali karo beeraha markaan dhaqaalaha weli ka sii hadalno waxaad aragtaan marar badan iyadoo laga hadlayo shidaal baanu qodaynaa aan dalka u qodi doonaa shidaal waxaa la yidhaahdaa markaad ka hadlayso ma aha waxaad ka hadlayso ganacsi ogow xusuusnaada ummadda soomaaliyeed iyo xildhibaanadeedii sharafta leh shidaal marka laga hadlayo waxa laga hadlayaa waa siyaasad ma aha keliya ganacsi waad ogtihiin dalkeennan 1950 sahan baa lagu hayay waad ogtihiin maadaad magaalooyinka ka baxdaan meel walba waxaa ku yaalla wadooyin la yidhahdo wadadii america xilligaasaa la sahminayay waa la ogyahay dhulkeenna waxaa ku jira wax cusub ma aha farsamo way soo korortay laakiin waa la ogyahay dhulkeenna waxaa ku jira maxaa loo qodi waayey maxaa loo samayn waayey sababta loo samayn waayey waxa weeye waxaad u baahan tahay xasilooni siyaasadeed haddaadan xasilooni siyaasadeed haynin waayo shidaal qodista lacag badan baa ku baxda qofka lacagtaa badan ama shirkadda lacagtaa badan ama dowladda lacagtaa badan kugu bixinaysa waa inay haysataa dammaanad in dalkaanu degan yahay uu xasiloon yahay markaas ayaa lagaala hadli karaa shidaal qodis marka dadba haddadan ka hadlaya shidaal iyo war maa laga hadlo marka hore inaynu dalkeenna dejino inaynu qaab u yeelno aan gaari karno heer aan ka hadalno oy sugan tahay in si nabad uu isku bedeli karo nidaamka siyaasiga ah ee soomaaliyeed oo laga baxo khalkhal siyaasadeed inaanu marnaba dhici karin si aanu u dhici karin marka waxaan u baahan doonaa inaan dastuurka dhammaystirno inaan maxkamadihii samayno tii dastuuriyaheed ugu weyn tahay oo aan ognahay ilaa iyo muddo in la sameyn waayo dastuurkana la dhammaystiri waayo maxkamadihii dastuurigaana la sameyn waayo iyo adeegii garsoorka ogaada hogaamiyaal badan ayaa haddana waxay xilka ku waayeen mar walba si aan dastuurka waafaqsanayn ayagoo hortaagnaa maxkamadii dastuuriga ahayd ee difaaci lahayd saas darteed ayaguna haddii ilaahay eegmo waan dhammaystiri doonaa dhinaca garsoorka garsoorka ogaada haddii la waayo garsoor wanaagsan haddii la waayo macnaheedu xataa amniga ma fiicnaanayo oo qaybta ugu weyn ee amniga waa sarraynta sharciga sharciga haddaan la saramarayna waxba noo shaqayn maayaan saas darteed aan ku soo noqdee haddii ilaahay eegmo waqtiga kugu yar baa lii leeyahay dhaqaalihii waxaan ku soo xejinayaa in aan leenahay badda sidaa u dheer badda sidaasi u dheerna in laga heli kara 600 oo kuno mitrig tan sanadkii oo kalluun ah iyadoo aan deegaanka wax la yeelin laakiin shidaal halkii fiiriya liiter halkii liiter waxa weeyaan $1 celcelis ahaan laakiin halkii kiilo kalluun ahi waa $5 weliba dalka dhexdiisa isagoo aan waxnana kaaga baahnayna soo baxsasha kaaraba oo keliya kalluunkaasi haddaba dhulkeenna xeebaheenna waxaa ku jirta celcelis ahaan maalin walba 1000 markab oo shisheeya oo si sharci daraa uga kalluumaysanaysa mana samayno inaan idhaahno aan soo ceshanno aan gacanta ku qabanno si dhaqaalo badan uu nooga soo baxo laakiin shidaal baa laga hadlayaa oo aan ognahay xataa haddii la aadi lahaa dagaalka ka dhaco maadaama sharcidiisa iyo wixiisi ay samaysan iyo deegaankii uu si aada ugu ciyaarayo waad ogtihiin meelaha shidaalka laga qodo waxyaabaha deegaanka u geysto marka ma ahayn inaan gaajoonno caafimaadka isaguna wuxuu ka mid yahay qaybaha u baahan halkan kuma soo koobi karo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaantood ayagana dhibaatooyinka ka jira waqtiga ugu yar darteed waxaan jeclahay hadda ka hor baa nin baa waxaa ku dhacday
كنيعة ملاريا مركزو يسوى كريديون أيه أو كان ضب عني أيه سايا كنيعة كلا لك تبيك أقتري مركزو والعيل بيجي قبطة نكى تشوف الحلو والعيل بيجي قبطة أقعد والعيل بنا لاقبا أيضا هلك هذا عن جوجنا نلاقي جاي مركو حندون يا إن تفهم كرتان بعد درينسان هاي حل وعنا ذا الشرف طله وعدي وذا مهاد علينا يا وحنا الرجينا يا نكى كوكا لبيسان أقوم تاس إيه كرت تاس إيه ويا أرقلم تاس إيه هفنان تاس إيه ولبا دلغات تاس إيه جيسين ماذا حيلا دي ساني إيه حالك لو جاري كان مشكلة صوماليا نكا كوكا لبيساني وعنجا تاسو عنا ودي وانهي لما انت كالتائي ولا ترتميس كرسيا وحن رجينا يا ندي ودي قدونتان عدكينا وانا دير مهد علينا يا نبدجلينا حريس إيه بركدس إلهي دشينا هيالو مهد سندين وما هسيه